kulanti wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah midowga murashaxiinta oo kulan degdeg ah goor dhow la qaatay beesha caalamka xilli ay u gudbiyeen cabashada ay ka qabaan doorashada dalka maxaa ka jira in mucaaradka ay dacwo karana madaxweyne qoorqoor u gudbiyeen beesha caalamka xogihii ugu dambeeyay ee shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa xasan sheekh maxamuud oo si adag u beeniyey in mucaaradka ay diidan yihiin doorashada dalka haddaba muxuu ka yidhi mowqifka mucaaradka ee doorashada miyay ka shaqaynayaan inay doorashada dib u dhacdo saciid dani iyo axmed madoobe oo ku fashilmay inay iska hor keenaan qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka muxuu yahay qorshaha ay ka damacsanaayeen qoorqoor ma dhab baa inay ka dalbadeen inuu si cad u diido qorshaha filla soomaaliya ee doorashada wararkeenna kalena waxaa ka mid ah laba xaaladood oo halis ah oo uu dhexda ka galay madaxweyne farmaajo iyo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya puntland iyo jubbaland maxay tahay tallaabada uu farmaajo ee ka qaadaya saciid dani iyo axmed madoobe madaxweynaha somalilan oo war ka soo saaray doorashada soomaaliya ka dhacaysa isagoo eedeen kulal u jeediya midowga murashaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne trump oo mar kale wajahaya mowshin xilka qaadisa qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha allah waana habeen isniina 11-ka bisha koowaad ee janaayo sanadka 2020 barnaamijkan wararka soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aan ku bilowno wararkeenna waxaa goor dhow magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kulan ee deg dega ku yeeshay midowga murashaxiinta soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee la socda siyaasadda soomaaliya kulankan uu shirgudoominayo guddoomiyaha midowga murashaxiinta madaxweynihii hore ee soomaaliya ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu ka qabsoomay goor dhow magaalada muqdisho waxaana looga hadlay arrinta ku saabsan doorashada dalka iyo go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya midowga murashaxiinta ayaa xubnaha beesha caalamka ay kulanka la qaateen waxa ay la wadaageen cabashada ay ka qabaan doorashada dalka iyo go-aankii maalmo ka hor ka soo yaray xukuumadda soomaaliya ee ku saabsanaa in doorashada la gudagelayo warar kale ayaa waxay sheegayaan in markaasi sheekh shariif sheekh axmed uu u gudbiyey beesha caalamka ee dacwo ka dhanaa madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor dacwadaas oo la xiriirtaa in qoorqoor uu ka been sheegay mucaaradka kadib markii uu sheegay inay diidan yihiin in doorasho dalka ay ka dhacdo shir jaraa'id oo uu muqdisho ku qabtan hadalkaasi uu ku shaaciyey sheekh shariif sheekh axmed iyo markaasi dhammaan qaybaha kale ee midowga murashaxiinta ayaa iyagu kulankan goor dhoweed ka dhacay magaalada muqdisho goobjoog ka ahaa waxaana sheekh shariif uu markaasi la wadaagay beesha caalamka sida ay iyagu ugu bisil yihiin in doorasho dalka ay ka dhacdo balse ay doonayaan in doorashada ay noqoto mid wadar ogol ah islamarhaantaana dhammaan lagu qanciyo saamilayda siyaasadda dalka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay tahay mid cakiran iyadoo weli la isku mari la'yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka kadib khilaafyo ka dhashay guddiyada doorashada ee magacowday xukuumadda soomaaliya waxaana diidan in doorashada laguda galo mucaaradka dalka iyo weliba sidoo kale maamulada puntland iyo jubbaland oo iyagu dalbanayaa in markaasi wax kabadel lagu sameeyo guddiyada doorashada ee la magacaabay waxa ayna iyagu diideen in ay markaasi soo magacaabaan guddiyada doorashada ee heer gobolla qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo sidoo kalena ka mid a midowga murashaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horreysay beeniyey inay mucaaradka ay qorsheynayaan in ay markaasi ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8 Febraayo si waqtiga uu uga dhaco madaxweyne farmaajo xasan sheekh ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka isagoona meesha ka saaray in murashaxiinta mucaaradka ay u diyaarisan yihiin ee dagaal iyo waxyaabo kale islamarkaana ay si kas ah u gaarsiinayaan in xilligeeda ay ku dhici weydo doorashada dalka isagoo taasina markaasi beeniyey madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka isagoona meesha ka saaray in murashaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin dagaal islamarkaana doorashada ay doonayaan in si wadar ogol ah ay ku qabsoomto madaxweynihii hore ee dalka ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo uu sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada muqdisho waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka isku dayeyso inay boob ku samayso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo horle u daabushay qaybo ka mida dalka taasi uu si adag ee markaasi uga digay
sidoo kale waxa uu sheegay in murashaxiinta mucaaradka aysan diidanayn in si sax ah loo bilaabo hannaanka diiwaangelinta, taasi oo haddii ay markaasi dhacdo ay sababi karto in dalka uu horay markaasi u dhaqaaqo. Midka murashaxiinta ayaa iyagu horay uga biyad diiday in hal maalin ay kadib dhacdo doorashada dalka, iyadoo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo tanaasul cusub oo ay ku rabto in doorasho wada ogol ah ay dalka ka dhacdo, taasi oon la ogeyn siday uga falcelin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Sababta ay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ay madaxweyne qoor-qoor ugu ogolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda ayaa la ogaaday inay ahayd laba ujeedo oo aad u culculus. Sida aan ka soo xignay mas-uuliyiin sarsare, maamuladan iyo mucaaradka ayaa qoor-qoor u arkayay nin dhow oo ay ka soo wareejin karaan dhinaca fila Soomaaliya amaba ugu yaraan uga keeni karaan sida ay iyagu doonayaan, waxaana muuqata in labadii qodob aysan hirgelin oo kale ah. Markaasi kala fogeynta qoor-qoor iyo madaxda dowladda federaalka ama halista amaba inay helaan tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka la xiriira. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi murashaxiinta iyo weliba sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda ayaa iyagu waxa ay ku heshiiyeen in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, waxaana qofka ugu dhow loo arkayay qoor-qoor oo dib u gurasho sameeyay, lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka ayuu ku dhaqaaqi doonaan maadaama tallaabooyinkaas ay ka fashilmeen. Haddii mucaaradka Jubbaland, Puntland, Cabdi Xaashi iyo qoor-qoor dhinac noqon lahaayeen, waxay dhankooda u leexin lahayd miisaanka siyaasadeed ee dalka, balse taasi ma dhaceen. Waxaa muuqata in ay sii adkaatay xaaladda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, isla markaana wax kasta laga filan karo degganaanshaha Soomaaliya haddii aan la helin tanaasul dhanka siyaasiyiinta xaggooda ka yimaada. Weli warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iyadoo si markaasi ismariwaaga doorashada 2022 uu sii xoogaysanayo, ayaa waxaa sii kordhay loolanka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay weheliyaan murashaxiinta ee diidan qaabka loo hirgelinayo doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo murashaxiinta madaxweynaha oo dhinac ka soo jeeda ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya inuu isbeddel ku sameeyo qaabka uu u qorsheystay doorashada si dib loogu doorto, waxayna ka doonayaan tanaasul uu la yimaado xalinta arrimaha gado beddelka xubnaha guddiyada doorashada iyo guddiyada Somaliland. Kadib heshiisyadii dhuusama reeb 1, 2, iyo 3 oo ku soo dhammaaday heshiiskii doorashada dadbaneed ee 17 Sebtembar 2020 ka dhacay Muqdisho iyo ismariwaaga ka soo laabtay qodobada la isku hayo, waxay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa u dhaweeyeen halis ah inuu waqtiga ka dhammaado iyadoo khilaafkii doorashada taagan yahay wax doorashahana aysan soconin. Madaxweyne Farmaajo oo waqtiga uu haysto aad u kooban yahay, isla markaana uu hore waqtiga uga dhammaaday labada aqal ee baarlamaanka, ayaa halis ugu jira inay talada markaasi farihiisa ka baxdo marka la gaaro 8 Febraayo 2020, xilligaas wuxuu wajihi doonaa dood sharciyeed ee ku saabsan inuusan go'aan markaasi gaari karin lana siman yahay murashaxiinta kale maadaama waqtigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday. Arrintan waxay keentay inuu madaxweyne Farmaajo go'aansado kuna riixo ra'iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed oo xiriirka uu la leeyahay in la aado doorasho, laguna socdo in markaasi doorashada hore loo sii ambaqaado iyadoo la iska indhatirayo cabashada kale ee soo yeeraysa. Farmaajo wuxuu fashil u arkaa in muddexileedkiisa dhammaado iyadoo aanay doorasho socon, taasoo ka dhignaan doonta sharci ahaan madaxweyne xilka sii haya oo aan awood rasmi ah lahayn, waana taariikh siyaasadeed cusub oo uu markaasi lala maagan yahay. Dagaalka ugu dambeeya ee doorashada 2020 waxa uu hadda isugu biyo shubtay laba halis oo haysata madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kale ah sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hor yaalla doorashada oo haddii uu aqbalo noqonaya kuwa ugu adag oo halis ku ah dib u doorashada uu diyaarsaday, ama in uu ku socdo doorasho aan loo dhammayn oo iyaduna qalalaasa dhalin karta dalkana ku sii celin karta halkii uu ka yimid. Haddii Farmaajo iyo la taliyaashiisa ku adkaystaan doorasho aan loo dhammayn, wuxuu dalku u jihaysan doonaa xaalad aan la ogeyn oo mugdi iyo halis badan leh. Haddiise uu aqbalo in dantiisa gaarka ah uu uga tanaasulo danta guud ee qaranka oo rajo yar laga qabo
mid Soomaaliya ay noqon doonto uga gudubto xaalad degan oo xasilloon. وحقاق مدحونها سوماليان موسى بيحنا وحا اوغو باقي دولاد سومالي يحبنها معارض كهبا انا يفرح كربحان ارمها مسيريقا سوماليان اساق او مركاسي فرريوما ادري شخصيات كو سوماليان كسو جيدا اي حالكاس حلالك ادونان ايا اسلام رحان تانا كاقيب قلا يدورشاد الدالك كادا عيسى ساند كان مدحوينو وحا اوغف يدي القاف عد كوت المامي ان مدحدا اي معارض كمقدشو اسكرع سينهين ان داد بنادر كادا حوكس lagu noqdo ama ba ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya dadka reer Soomaaliland. Ugu dambeyntii xisbiga dimuqraadiga ayaa isniinta maanta ah bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana sharciiga oo ay xilka uga xayoobinayaan madaxweynaha oo waqtigiisa sii dhamaanaya Mareykanka ee Donald Trump. Afayeenka aqalka cad ayaa wax ay sheegtay in maanta ay soo saari doonto qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku xigeenka iyo golaha wasiirada inay adeegsadaan qodobka 25aad ee dastuurka Mareykanka kaas oo ogolaanaya in madaxweyne Trump ay xilka ka qaadaan. Warqad ay xali u dirtay mudanayaasha xisbiga dimuqraadiga ee xubnaha ka aqalka wakiilada ayay ugu sheegtay in hadii uu madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Mike Pence uu qaraarka uga jawaabi waayo muddo 24 saac gudahooda uu aqalka wakiilada si degdeg ah u gudageli doono xilka qaadista madaxweyne Trump. waxay sheegtay fayanadu inay difaacayso dastuurka iyo dimuqraadiyadda Mareykanka iyadoo ku tilmaamtay madaxweynaha nin qatar ku ah waddanka Mareykanka. xilka xayuubintan degdeg ah ee ku socota madaxweyne Trump oo waqtigu ka dhamaaday ayaa waxaa barbar socda baaqyo isdaba joog ah oo soo xoogaysanaya kuwaas oo codsanaya in madaxweynaha lagula xisaabtamo rabshadihii ay taageerayaashiisa arbacadii ku weerareen xarunta Kongareeska Mareykanka taasoo sababtay dhimashada 5 qof oo uu ku jiray askari ka tirsanaa ilaalada xaruntaasi. qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena tan iyo warkan war lamid ah inta aynu dib ugu kulmi doono nabadgelyo.